kuleetaba gabadhan waa iska xishood badan tahay iyada naftirkeeda sideedoo kale waay markii ugu horeysa waay oo nin libaax anigoo kale oo xnaf xaaji ay garabkeeda soo fadhiista marka anay bi shishi cusaab idinka iska dhaafay mafanta sasmaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafiyada ay ka joogtaan waa markali walaalkiina xnafi xaaji maxamuud oo idinkala hadlaya dhanaana media fadlan hadii aad ku cusubtahay channelkayga subscribe ka dhab ku sii oo share kala dhaafin leegana dhac ku sii dambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco shalay hadii na daawan jirtay subscribe la'aan fadlan maanta inoo saar adigoo maarsan gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub sida aad u jeedaan ama idin muuqataba maanta waxaa dhinaceyga fadhiiso gabadhan walaasheeda ah oo la yiraahdo canab waxay isugu magac dheer tahay beela amiira waxay leedahay channel cunto kariska iyo macmacaanka intaba ku hormaray waa yuutuubarad cancaan dhali ah oo la yaqaano oo ku nool dalka Germany maanta waxaan soo booqday gurigeeda ayaan ugu imid waayo waxaan danka lahaa magaaladan Dortmund maadaama aan soo gaaray halkan waxay igu casuuntay gurigeeda in ay kasoo muuqatay channelkeyga channelkeedana aan kasoo muuqday videoga waxaan soo dhigi doonaa videogeeda ama channelkeeda description linkiska ayaan ku soo qaban doonaa fadlan asxaabteeda khaaliga ku xiran channelkayga dhanaan media hal raaco insha Allah hadduu ilaahay karaan wado beena asxaabteeda isbar assalaamu calaykum horta asxaabka waani salaami walaalkay oo xiran channelkiisa maasha Allah horta aad iyo aad anii bu salaamay maadaama aniga ah beela amiira walaalkay maanta oo isoo booqda maasha Allah tabaarakallah marka waa ka sii wasu dhabeynaya kuleetaba gabadhan waa iska xishood badan tahay iyada naftirkeeda sideedoo kale waay markii ugu horeysa waay oo nin libaax anigoo kale oo xnaf xaaji ay garabkeeda soo fadhiista marka anay bi shishi cusaab idinka iska dhaafay mafanta sasmaho sas waay farid marka ashiixin mininka mininka waay channelkana channelkaaga waay guri guriya waay dhe ah marka waxaan rabnaa dhowr su'aal inaan weydiiyo beela amiiro Okay, ayadana inay iiga jawaabto hadduu ilaahay ka okay. Su'aasheedu ugu horeysa waxay noqonaysaa youtuber aad tahay ugu yaraan sanad laba sana ku jirtaa youtube hal sana ku jirta inta aad ku jirtay youtubeka halkaasi sano maxaa kugu dhibadnaa commenti noocee ah laguu soo qoray aad dhibsatay wallaahi horta youtube-ka inta aan ku jiro sanad iyo wax la jiraa ku jira youtube-ka waxa igu dhibbatnay wax yar ka hor video oo clip aniga iyo walaalkay aan gelinay oo commentii li wusay laakiin waxa uu arkay male gaalka wuxuu sameeybo youtube-ka share le comment inta soo sameeyay Farid marka wax dhib lehna ma aha marka maadaama qofka horta isoo caayay horta ilaahay caafimaad allahnay wadasiyo dadka cusub oo janabka maanta igu soo caayay marka ana waxa uu arkayaa bajirinbo ilaahay waxay amaan u leedahay banaa horta barkii lagu soo caayay maalintaas aan horumartay sax waa fukat waa baxsati waa baxsati baa la yelati waa buubti waa buubti leesh de waxa way adduunka hadiinba lagu caayneynin masaanaarad lugu noqoneen sax way waxa way adiga waxba ma tiid macnaad horta beenta ma aha sax way su'aasha labaad aan ku weydiinay waxay noqonaysaa youtube ka sanadkaas aad ku jirtay qof walba youtube markuu soo galay hami ayuu leeyahay horta youtube ka ana waxa u soo galay maasha Allah horta hal macna halifka aan leeyahay inaa ka gaaro ila mustaqbalka dambe maasha Allah waan ku gujiraa dariiqiisna waa marooyaa YouTube kana sidiis wax waaye qofka bidaaadanka markuu hami oo leeyahay ayuu dhaqaaqis iyo hormarkiis gaaraa sax laakiin Farid laakiin qof markuu hami lahayn ilaa talaabada meel oo meelba ma gaareysa ba waayo sababtoo ah hami dismuraarkiya ba ka dhintay waxaad dareemi karaa warkaaga in badan ayaa kaligaaga kasoo muuqatay channelkaaga channelka in badan ayaa kaliya kasoo waa ku caajisti waxaa laga yaabaa bil xataa inaad muuqaal gelinin horta beenta ma low bil caminayd muuqaal ma gelinin because waaba ka caajisan waan iska ogtaa mashquulka laakiin ma hadda maasha allah waxaa rajaynaa maadaama oo saaxiibkay garabkay fadhiyo inaad janalkay hore u sii wato aboo aboo saaxiibkay ma itiri aboo anne
خلعسنتيو شبلاد ده سؤال كلام ويدينا يا ويديك افتح سؤاله هو ازدب يالان اوكي انيجا شانل كيغا وحاكو حران وغيران دات آت وفرا بدن او تاغيرسن مانتا مركي اوغوريسي اي جبر كسوا موقت لواي او قروح بدن ويدين عيفة ديست وحا لغايا با داتك خار شانل كيغا كحران دربدي بو اني ادي اني نسخو كين دران والله محاد هي معنا والله مركز جبات وحيالا ماشي اسئله وجبابا لا بد قفت اسك خيلان الى نينك لا ريب كراب جيرنبو الى هيك هلفك الين ايغاران هدفك الين ها قفك لا ريب كرام الله وجبات تاس ما حي وارك كران دك ما كيسا سا لا جبات تاس وحو ارك كران ان قفك بدا ادنك هدي لا بد قف او اسماكت امس لا بد قف اسقعلودي إذا دقيقة أذكر سنايان. معنى هذا وحكى ودا إسلفتني جينا معنى هذا ما كترجمة سينا إسقبنا أما إنا إسربنا. إنا إسرب. هدين إسربنا نه. وعنا كل عليها يا مال. واب إسربنا به. واب إسربنا به. هاي ساكي وحي ديك الصار. أيوة أني. مفانتي. هدي أو إسربنا ند ولا لعبنا هني بوا. هدي إذكر سنا واب إذكر سنا. بإلى إلى سبحان قدرك بدون كرتيس وقصو صاري. نينك اللي إزغور سعيد كالتار مسوديدي مسوديدي كاس لب دون كلوس ملك أصحاب تخالقة وحوي جبران سكلنا عيدن برو سكلنا عيدن برو فنان دين خالقة بخردة بنادريقة ما قع مسكين ملقاها ما مدي ذا خالقة نمع حسن علي ولا شيء دواي إلما أبها بريد إلما هبريد لحمي هين أيدي علش سداس درتت أني أنا ما مدوا ما مدي ذا aniga jiilka golden star aan ahay jiilka golden star aan ahay hadii la rabane walaalkeyga ka xooga tirka golden star aan ahay ana qanaane marka maamada maadaama ay walaasheeda tahay ilma abreed lahmi ay yihiin booska maamada ii joogta anigana walaasheeda waaye marka aniga hadii aan soo gaaray Dortmund ayadana inta ay ka dhawday anigana YouTube aan ahay sida ogtiin waa les caabiya صح والله وليس غربسيا صح نمول ولالكاغو موخال اوتوتيت الشانل كيس اودكتيت اديغان الشانل كاغا ديغتو ددكو دنا سمي وا ارين ليس كوراسيان او عادي اه مركا وحان رجينايا هدفك اي هورمركا اي ربتي اني تيكساتو ان اد اوغو هيلسان فضلا لينكس كا ان سو ديغ دونا يوتيوب كيدا سبسكرايب كا لو سار ايدينكو ماسن وا اوغه انادن ايغ خشوت سينينين oo at u heelin doontiin subscribe kanaad u saari doontiin hore u socona aad dhihi doontiin wiilba aad soo dhahaysin waa nuur oo saagortan hore u sii saxax oo korto kumatsin madam dadka channelka ay ku xireen horta youtube ka sidiisna wax waaye horta maanta youtube ka war dadka soo maanta shicibka adigu ku xiran kali aya reerka adi rabta uu ku gaarsiinaa ma sha Allah marka taayirada maadaama oo maanta oo jannada ka soo muuqday waxaan rajaynaa rajada leeyahay reerka al rabo inay gaarsiyaan insha Allah wa maqleysiin asxaabteeda qaliga hala riix gabadhan hala riixo hadafkeed siday u gaarto ugu dambeen muuqaalka ku dheeraameen laba ii hal maxad leedahay asxaabta si aan u soo xirno video game marka aad iyo aad u maadsantina saaxiibtay qali maadaama hadda YouTube oo walaalkay ka soo muuqday ma sha Allah horta aniga habiya ku ahay saraaha oo ku faraxsanahay waqti walba inaan ka soo muuqado hadda ka bacdi waa ogtiin YouTube kiis inaan ka soo muuqado yaani wax badan waa leeyahay waa leeyahay arkaa baleen wax badan inay leeyahay dhax arka ila because wax waaye dadka markii oo social media iskula shaqeeyaan YouTube le iskula yihiin waxba ma balaa qorob dadka sii laakiin dadkii oo ii sheek ad oo wax oo yihiin dadku hadda aan amnet oo isoo amaan amaan la iska leeyso aanay in amnet ma ayda amaan la iska leeyo bela ay iskiilo horta habay meeshan mar hadii aad ku jirtid social media sax horta amaan iyo ay inta basuka di lagu soo caayir dulqaadkeeda yeelo adiga adiga u soo xanjirti u soo xirxiyo kursi soo qaad marka asxaabta sida idin sheegay linkiska ayaan ku soo qaban doonaa halo saar subscribe ka muqaalkeygan halka inaka maadsan kuya wa ma hasatin dhamaan meel walba dunida dafeeda ka tirtiin waxa idin leeyahay nabadiinu inoor kulanto waani jacla ma hadire وانا جعلت تاير يا شا تتكجنل